أيوة. واخذ خمسة دينار وكأنا تقال كي درة تكورر كل دراو في درات وحكم بدورة ميديتو أي درامنا درام ماركي يا عم أكو شو قال هيدو شاعي أي هاي كذا هيدو شاعي إنه مشكلة جاري أي يعني من رجل العربي أي لما كنا بيت بارك حق بعض الخوص صبيان جاي من رجل جاي ما شاء الله يا عبد المضرب في أنا قاعد كده منو أي إيه ده حتى دجال كنا دجال ما مارك أي عفر بجاي وده ودجال تيجي هاي كل جيتو أي مارك أي وكل ما ينسي وده تو إثيوبيا إثيوبيا كل جيتو هاي وهاي sabab tay Ethiopia ugu jirtaa waxa weeyeen ee dadii leeyda amaanka ee maanta qaranka u joogay dalka ayaa meeshi afartii saac fariisareysa inay maartay weerar ku socoto way arkaysa ee moorada salaama oo maanta kalaama meesha mooranayso way iska soo dhaafaya aftooda dad ugu leenaya marka way u fududaynaysa sababta ugu jirtaa cadeymaha aan ka hayno waxa kamida ee dalna helo kala meesha dalna helay agteeda وعمل سكوتو هل كيلو متر سكوتو انا كتبيني او زوجني اقلع كتبيني اقلع كتبيني ايضا كتبيني كتبيني كفر فري باشر ايضا مدري سوى من لما بدان افرنا مدري مدري سيرا ويل مسرعي على انا اقلع نجدني هذا افر بهاي ستو المانك سوالا مجالا بنهر والا ويعرفي صا وحبك الدول meel kala leeyahay markii inagu marka duulimaadigta dawladdu inuu hor joogsataa war marka qaan anagu inuu hor joogsanaysaa waxa leeyahay markii inagu waan naga arkay dadka dib u laama maxay oranaysaa ayaga ma soo qabanaysaa anaga la fikirayna in laga gaarnaado xagga anagu aan badan soo bajiso ma laamaysan hadaan xafartii aan dirsano maanta dad gaarsiinada way xaraaqaysaayo maanta markii difaac adag bay galaysaa haye marka ayay garad joogto ay markay ay ka dambeysaan waa fahmay hadda imika meel maareeyay halka kale taa aad u hoosayda codalle oo kala iyada fadhiisay ciidankeena waaba hore fadhiisay maareeyay kiniga Soomaalida ciidanka anaga meesha la wareegay amaankiisa waxa anaga la wareegayno anaga ilaalinayna shacabka labada saacad ama kala dhex joogayna ilaadeen iyo dad maareeyay Ethiopian oo ee hidda Ethiopia la wareegayo de labada saacad u dhixiyay waa weedhaha iyo sharciba lagu kala wareegay meeshii sida ahayd saa shalay ka soo baxeen waa ka baxay noorin dad ugu sheegin iyagoo dad baan u sheegin baa baxay xafar baa gashay hay waa tuugay xafar xilki bay kala wareejisteen aan xafar iyadu xilki bay kala wareejisteen ilaa uma diba anaga mees kala hayn ciidankeena iyo baa qofor mees fadhi jiray oo maaratay ka isan aadna ku kala wareejisteen hay mees isaan ina anaga loo soo wareejiyay anaga iyada xafar kala wareejisay xafar tan dad marka ay ka qaataan oo ها صح ما انت يبرمو عدادين بهاي ما تفكروا يمكن يجيسون ان مارقتي ان فيبي ما تضبحين مركا وحا فاهمين اني عفر بعين و هو اي دولن توغي باي كدنبسو اي ما دو كدنبيا اي رمضان مارقتي يا كدنبيا ان وحان اودن عيدن كاسي مارقتي ميليتريغا ايتوبيا يا كدنبيا marka ma billi baan eegaynay oo waxaan waa shuufsanayn laakiin ma tahay nooc aad waxa soo guuro xudufay inaadeen aqalada dadka ku jireen bay iga baxayeen ma waa federaal kale ha federaal kale ya aqalada ku jireen iga baxay soo guuro xagaa ka guuro abaalla ka yado in ka soo galay ya aqalada ka soo barka xagaa maraysa waxa ay mamulka iga baxa markaas xaaladu halkaas maraysa waxaan leenahay ما هذا هذه شو حاجة إن حفر دول تيجيو مارس إذا ما راسي فلك عين كاي سنين يعني كل سنين يعني شعب كي شعب كي أيدريش هو هستن أيدريش هو خاتنا هو دارسن هاي بيلجيان تاين لو هاي دول ميان شو كده حيسو خلوا يجوا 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 يلقوا يلقوا اللي ما تبقى أي وضان إيه مكانة تيبي وضان إيه مكانة تيبي وضان تيبي وضان مكانة تيبي وضان أو دولة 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 أس أو كل واحد عارف تبغى قدرة هو حويين، الولاد كلنا الكل الكنا، عارين تاسها إيه كتو، عين هالك إني ماشي أنا قلنا ويوي، عين كي نقول فدي ويوي،
marka in ay iyaduna arintaasi ay ahayn in afar bidda ay tahay arintaasi way caddahay in laga hadlo in loo baahilaa imika anagu hadalana codalle ciidankii hanugu wareejiyo ama hatago afar baa fadhido meeshaa wixii ka yimaadana iyo kaale dowladda waxaan baa ku dirayaa arintaasi inay maaragtay ay maragtay hoos u eegta ay ciidankaasi maaha ciidan ujooga dad dhexdhexaada ujeeda maaha waa ciidan afar la jiro weyaan ciidan fadhiga waa ciidan afar la jiro waa duuna qaata weyaan wixii la siiyo muxuuya nin afar xakuma ciidanka ninka jalaka ciidanka xakuma waa afar weyaan koroneelka dhan baa canfara jaranka ha jaran baa laga loo yaqaanaa ciidanka xagga federaalka jaran baa loo yaqaanaa ka jaranka haye marka kaas afar weyaan arrintaasi soo dul qaadanana maaha si kalo sidii garbaisino inay noo galaa way doonaan anakuna mayeelna qof u dambeeyo naga dhamaada maahane weligood bay saa samayn jireen weligood bay saa samayn jireen laakiin way la qadayaan haye way la qadi doonaan waa kaa arrintu halkaabay maraysaa xaaladu waa sidaas annaga meel ay naga qabsadeen ma jirto maaha dhulkaniidwxiiduhaaysaamaanagaaaleshalay waa kuwii jab adag baad qaadsiiseen shalay inshaallaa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 a
عفر ليه عفره واحد ليجي نور لكن يدو واحد كسر توا ومكحنا لقوالة يا دكان الدولة يودي كده صار ولا سواه تاي وبعد ما تيجي يودي كده وتيجي أحد بس وبعد ما تيجي يودي كده يقابع يدبع يقابع يدبع ها يقابع وبعد ما نيجي يودي كده يا نور تيجي بيدا وبعد ما نه وبعد كده تيجي شتوا ده يدا نودي يا يا هو الله وبعد ما تيجي شتوا ده ما جوا كيان يا جو أبي جيب ولا ده ولا سلاسين ولا سلاسين ولا خدري ما حد باق دراسة دولة إثيوبيا يبي جلوس في الحالة إذا ما راسي فرع كل عبتان شعب كاسعي لما راسي كل ده إذا كلنا يعني ما رح بيو تودي لما تا وده فن بقال ما بانو أنا بو يو كل بقال بده يلا كسرو كل كده الشباب بو يو ما بقال حاجة عفر بس في جنة مركا إنت عايز يدور هنا عفر يو كل مركز سوق الجريء إذا ما لو بدري يا أبي ما حلا يسبو إذا ما بعدها بيحكي تاني كامر قاتان كده يا فوق كامر كل كامار مرقاتان هاي هذي دي كامار قادم في كل والله شو بدي دولا دول خمس هي ده إنك عيب وعاد كل هاي نعفرت كل الدين نسيت كده كان لو شو الدين عينا كي يجي بجو كوري يجي كوري شعب كي يجي بجو بقى بحين نوش هيك عم هذي كده بحين أرسا عفرسيا كتنا هو وحي كده يجا لو يدين لا شيء يجا على فيك أنا قناة يجا قابل waa waa sax walaalkay maxaa dawladda DDS ku oranaysaa dawladda deegaanka Soomaalida Soomaaliweynta maxaad ku oranaysaa dawladda waxa kale ay kulli dulka waa ciidamada dul Soomaaliyeed dulka Soomaaliyeedna lama kala laho ee hore waxa sheegmay waa la isugu yahay dawladda gobolka City maaragtay inay afartaas ay dawladda Soomaaliya ka dambaysay ay ku mamarsiyoonayso in la midoobo oo maaragtay soo jeesto ee ciidamada kala mid ah meeraan la laga siiyay xarig lagu xiray oo la amro ee shacabka faa'an ciidanka Itoobiya oo dhaqan la inuu ka soo weeraray waxa fardina ka soo weerarayso marka waxa weeyeen gul isku masku dilad suluusul macaane ma joogteen dulka oo dhan Soomaaliyeed waxaan leeyahay in sideedaba loo amray jiraa difaac oo la difaac ma tida waas beesha ciisana maxaad odhan leh beesha ciisana waxaan leeyahay in kulli waxay u dhub ku socdaan dheelig bija horma dheelig iyo shacabka iyo maaragtay oo staagay sadaba qabsada inay yidro kacaan ay maaragtay dadka garab siiyaan dheelig garab siiyaan shacabku ugu dhaxay maadiin ay midoobaan ay wada jacdaan sax waan gart wax kale maxaad baa ku diraysaa cidda kale ee hadhay ma jirto odayaashan Soomaaliyeed oo dhan ba shaaban leh kulli cidii malqaysiyo cidii marka doontaba iyaga taasoo kale laga ma dirdashaan waan ku salaamay aad waad maasanta aad baad u maasanta waan ka qaran yaayeen waaka waa shacabkii cundufa joogay
waxay leeyihiin waa iniga maqlaya in way si soo urursanayaan in aad bay isku soo urursanayaan way si soo baheysanayaan anagu waan yaabannahay kolka waxaan oranaynaba anagay noo taala anagu haddaa soomaalina balse waxaan anigu aad uga cadhoonayaa waxaan anigu aad uga cadhoonaya ilaa jabuuti bay ka yimaadiin ilaa elatariya ka yimaadiin balse weli uun ma la isweydiiyo ma la idhi war annaguna hawn midowno tan asalaamu calaykum haa adeer khadka waad ku jirtaa si toos ay kuu dhaweeyaa sooma haa hadal waad ku jirtaa si toos aad khadka ugu jirtaa waxaan inaan doonayaa wax yar ka yidhaaho balsuxaarhooy halkana lay qabtay ciidankii baa halkan dhex fadhiyaa ciidankii hay ya hay waa kaas waan ciise kol buu nii kici doonaa weligii baa la garanayaa ciise markuu kaco inuu nimarin hay soomaali waa geed yaroo laan ku taalo weeyaan ciiseo soomaali ka tirsan maad garanaysin laakiin inagu weligiin baad isi soo baasatin weligiin baad barya galbeed ee koonfurti oqooyiga iskaga keentiinood meesha imatiin laakiin wax alliya waxaad qaadaysin haba yaraatee ma jirto maad garateen qolka waxaanii odhan lahaa anigu waxaan yidhaahnaba nooma hadhina laakiin waxaad haddeetoo la rabtiin inaan marinno in lila mariyo ayaad rabtiin in lana mariyo ayaad rabtiin ciise inaguna tashada tashiima adag baad u baahantihiine tashada dadkani waxaan igu dhex jira dad iyaga ka mid oo iyagu soo samaysteen dabaqoodhiyaan igu dhex jira dabaqoodhiga waa inaad iska sifaysaan dabaqoodhiga alo haye marxaba haye bismillahi raxmaani raxiim waxaan in yar ka hadlayaa oon leahay maanta inaan kusoo noqdo ma dooneyne waxaan kuin yar ka hadlayaa waxaa la leeyahay shir baa ka dhacaya ayshaca shirna wuxuu ka dhacayaa baa la yidhi casbuli waxaa nasiib daraa shirka ayshaca ka dhacaye maxasuuqii ayshaca ayaa la xusayaa lixdan kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii baa la xusayaa mise waa shir wada tashi oo ayaa laga tashanayaa ayaase loo tashanayaa waa kow talabaad shir baa ka dhacayaa la yidhi casbuli shirkaa waxaa qabanqaabinayaa la yidhi wadaniyiin rag wadaniyiin ahoo la yaqaano oo dhabar ah oo dhibta ciisaha ay dhibayso ayaa qabanqaabinayaa la yidhi shirkanna waxaa la yidhi saddex maamul oo ku kala nool yahay ciise saddexdaa maamul oo jabuuti kow ka tahay oo soomaaliya laba tahay iyo etoobiya saddexdaa maamulow su-aashaydu waxay tahay horta maanta lama joogo ninka qolada shirkaa maamulaysi shir ciise maaha xusna maahine waa dabin loo dhigayo ciise waa dabin iyo halaasi ciise loo dhigay baan leh maanta warka aan maqlayni afari waxay isku soo urursatay banka hooyaale banka hooyaalena waxay ku soo duulaysaa waa maasakar cundhufo berisaan dambe ilaahay ma odhane inuu ka dhacaa laga yaabaa ragga ku qabanaya saddexdaa ugu qabtay shirka ayshaca ma afartay la shaqaynayaan hadisweydiine
oo kuugay ka mid yihiin dabinka loo dhigaya ciise ka mid yihiin mise dan ciise rabaan anuu waxaan leeyahay dan ciise ma rabaan dadkaasi shirka ay shaca waa dabin ciise dabinka ciisena maba dhig maaye sanad guurana ma jirto oo dadkii dhintay lixdankii kii allah u naxariisto halkoo meyd baa yaalla meydad baa yaalla dhaawac baa yaalla biyo la-aan baa taalla cunto la-aan baa taalla dhiig bax baa jira waxaase maqlayay dee waxaa la yidhi naagta basarida ah hadalkaygaa dhegayso basarida sariirta ninkeeda seexda iyadoona goglin ayay ardaaga xadxaadaa ardaagay xadxaadaa baa la yidhi waxaan halkaa arkayaa halka lagu dhiigbaay iyo jigjigoo dhiig loo ururinayo ogaadeen iyo dhiig loo ururinayo waan rabnaa waa dad walaalahayaa waa rag u dhintay kilalka sitira u dhintay waa soomaali laakiin ooduhu way kala sarreeyaan ooduhu way kala sarreeyaan ninoo nin sakaraadayo jal doonaya jalkii doonaya inaan jal kale u diiqamaa waxa weeyaan waxaan leeyahay raggaa shirka qabanaya ee ay shaca sheegaya yar iyo weyn shirkaasi shir ciise maaha waa dabin ciise dagaal baa socda dhiig doojin baa socota anigu wax kala odhan maaye maanta hal dardaaranaan odhanayaa hal dardaarana ciise sidaan u arkaayo iyaan odhanayaa dardaarankaana waxaan u dirayaa dumarkaan u dirayaa dumarka ayaan u dirayaa maanta dumar bay taagan tahay rag ma jiro wax kalina ma jiraan ciise uu dhintay ciise badbaadi u baahan yahay dumarku waa inay qaataan hubka qaataan dumarku waa inay tagaan halkaa dagaalku ka socdo dumarku waa inay biyaha qaadaan waxaan ku soo gebagabayn kor waayeel waa wada indhaa la yidhi kor waayeel waa wada indho ninkii hadlaya waa kiilaha waa duhur waa dameer waa la wada arkayaa waxaa maanta socdaa shir ay shacanayaa ay shaca shir ma jiro waa dabin ciise loo dhigaayo cafarna way og tahay shirkaa ay shaca ragga dhigaya cafarna way la shaqaynayaan cafarina way og tahay balaaga caawa iyo al-shabaab ta cafarta la shaqaysa iyo walaamada iyo yamyam iyo qadaadweyntu way og yihiin inuu ay shaca dadka lagu haindaabayo hadday cundhufana ay soo maasakar ku samayn doonaan cafarina waysa soo diyaarisay kowdeeda shir baan qabanaynaa la yidhi waa loo dabin loo dhigay ciise kuwaa shir baan qabanaynaa lihina waxay la shaqeeyaan cafar bay la shaqeeyaan intaabaan ku soo gebagabayn iga raalin ahaada wasiirada canfarta ee jabuuti joogtay maxay kililka canfarta ka soo doonaan wasiirada cafarta saddex dharaaro afar dharaara ka hor waxle wixii wasiir cafar ahaa ee kil ee jabuuti joogay magaalada rende la yidhaabaa layskugu tegay milyaaraa la ururiyey cunto ah milyaaro lacagaa la ururiyey intaasoo baabuuroo boorka ubuq iyo jabuuti laga saaray ayaa la qaaday oo la geeyey samara wasiiradiibaa hogaaminaya oo qaaday waa wasiira waxaa qaaday lacagta ururinayay iyo waxgaradkii cafarta weeyaan ku wasiiradaasina waxay la shaqaynayaan kuwa ay shacaan ku dhigaynaana shir way la shaqaynayaano halkaabaa sirta looga gudbinayaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho intaabaan ku soo gebagabayn ahaab odayaasha ciise maxaad leedahay baa ku diraysa iyo dowladan d d s ta dowlad deegaanka soomaalidii iyo alayta odayaasha beesha ciise maxaad leedahay wallaahi runtii odayaasha beesha ciise inaan ka hadla ma ahayn soomaalidu waxay tidhaha ninkan quusan isagaa quusa halka anu oday kama arkayo oday wax oday la yidhaaha kama arkayo oday ninkii doonayayo waa kii shalay haddaan ku celcelinowin inagaa walana inagii quusan isagaa quusa oday
oo day arurti iyo sakarada sakadiga qaadayay ee ururinayay ee cuntada dirayay ee hadalkiisii ahaa halka iyagani waxba maahay halkaaba nagaga daran oo day makaaba ka oo day anigu waxba intaaban ku deysanaya anigu waa quus baanahay killerka oo xaqanaya madaxweyne xagjar waxaa leeyahay waari maysidee ilaaliya intaad qabato dhani waa kugu maad celinaynaa laakiin waari maysida war ha kaa hadho waari maysida war ha kaa hadho waxay halkay socoto galbeed waxa ka dhacaya waad arkaysaa baan leenahay farina tayadii unbay ahaydoo waa ka naxday waana dii gurmadna diyaar baa loo wadaya laakiin baan leenahay fukhrayaasha ku garab joogae gobolka u dhashay waad ogaatay adba waad ogtahay inuu dalku dhankoogii ka dhintay dadkooguna dhankoogii ka dhintay waari maysida war ha kaa hadhe geesinimada aad ku joogto feerfeer iyo ole raganimada caqliga iyo calool adayga waxaan leeyahay cundhafiya hadday jira ku tag baan leeyahay intaabaan ku leeyahay waari maysida war ha kaa hadho siduu awal arba u imanaya jiidda hore ula dagaalamee shicinkiisa ayaa aadna leedahay kaalayo ninkaasiba waa rageer kaalayo aadna halagu aad muuqatideed baad leedahay halkaa ka muuqaale isagaa ma jira wax kaloo kaalay odhane nin isagaa baan leeyahay halkaana jiiddaana teg baan leeyahay jiiddaana teg sax kuwanba waa al-shabaabtii waa al-shabaab une ilan waa al-shabaab iyo qaaraabudays iyo yamyam iyo qadaad weyn lasoo ururiyey weeyi isku wada xaaraan weeyaane jiiddaa waad ku guulaysanay ilaahayna u nala garab qabtay jiiddaabaa kuu hadhaan leeyahay mustafow waa duhur waa dameer waari maysida war ha kaa hadho walaalkayow gurmaad ku leeyahay ha eegin dadka dalkooda kuwaa ku garab joogee matalayi waa calooshooda u shaqoystooyin dhibtay oo dadka ugii iibiyey ha ku daynin baan leeyahay anugu intaa waad mahadsan tahay adeer aad baad u mahadsan tahay wacalaykum asalaam waa waxgarad weeyaan odaygaasi waa waxgarad odaygaasi waa waxgarad sidaa u hadlaya annagu markaa waxay noo mala annagaa garanayno annagu haddeetoo la diyaar baanu nahay hadduu eebba idhaahdo haddeed annaga ayaa galka seefta kala baxayno markii hore waa jaar baa la lahaa maadaama iminka xaqiiqadiinii la arkay hadduu ilaahay idhaahdo waxaan samaynayno annaga ayay noo taallaa laakiin waa kaas warku waa kaas inaguna sidii dad aan garan aseexaninoo ha ku hadlaynina dhulkiina dad waxaad samaysiin dadkiina u tashada sidaa annagu u midownay haweenka gobolka city ugu mudownay inaguna u midooba oo dhulkiina soo rita waa annagaana u shalayto dhalinyartii la horkacnay berina tallaabadeenu way badan tahay itoobiyadan dhan baama soo xareynayna haddii la yidhaahdo oo annagu u kacno waan soo xareynayna wallaahida laakiin waxaan odhan lahaa cid waxay tiraahdaa axmaartu iyo fukukur barisaizagaa dhara bay tiraahdaa xabashadu waxay la macno tahay nacam ilbaabyo dad badan hadduu joogo hebel baa xidhay ilbaabka hebel kalaa xidhay hebel kalaa xidhay hebel kalaa xidhay sida loo leeyay iyuu ilbaabkaasi furni baryayaabay ka dhiganta kolkaa waxaan odhan lahaa intaad iska daysiin hebel baa jiidda joogsanayay hebel kalaa joogsanayay hebel kalaa joogsanay hebel kalaa joogsanay ciddii ay khusaysay didhignimadii iyo walaalnimadii iyo soomaalinimadu run ay ka tahay ha joogsado ha la iska daayo waxyaalahan la isku tuurtuura isku tuurtuurku ma fiicno annagu haddaanan nahay soomaalina sida dhulka loo xoreeyo sida dhulka loo xareysto cidna nooma sheegayso balse ilaa maanta waxaan ku joognay yaa ilaa maanta mas-uuliyiinta lagu daynay shacabku rag baan wakiilano raggaabaa noo hadlay iyo igu sawir baa socotay haddeetoo laakiin way dhammaatay haddeed way dhammaatay daraatoole waxaa imiday 5,000 oo nin ah oo malaanjeeya oo isku dhex ah ayaa timidoo itoobiyaana anuma kala saarsaaray haddeetool maadaamay ay ku jirto itoobiyadiiba ma kala saarsaaray haddeed waaba canfarba male waxaa timiday 5,000 oo itoobiyaanaa timiday ay canfartu soo horkacday maxaa ku dhacday 15 ciyaaloo min 4 jir ugu yaryah
وجوان يا سيدي تمنجر ايا جيدا قش تاكود عضي تاكود عضي يوغو ارضي واكا في سبقية دالة صوالة او ديبو ارضي او يسيقا دي كتال ميت كو اجي حتا مي سوغرين داتكاس هاي ميت كو اجي حتا مي سوغرين وارهاي دا انسلح الشوانا وارهاي انسلح الشوانا داتكاس وا داتكاس وانا مالا الهي مسينين كارتين الهي مسينين ما تقرتي كارتين نماد واحي اوبا هانتاي داد نما iyo digniimo u dhalad baa baanta iyo ilaahay wuxuu ka dhigay adey adigooba muslim afka aan baad ka sheegatiin inigu mareeyta marka tiraadaan waxba qabsanayna intaasna oo nigu dulilaalsanayna shalay tii dhacday dadkaas ayaa yar soo samirsiinayna maad garateen ilaa iyo samara hawaas baan niidayno waa walaal waa dad dhul ma haystaan sideeda ma dhul weyn ayaa nigu dayna hawaas oo ma imikaas oo cishanayna ilaa samara meeshaad gali wabigi baa lagu guray adigana wabigi baa saa lagu guray islaa yara faal xuno meesha saafu fadhiisato ahada shawaan arkay maad garad laakiin in lagu deynay hamoodin in lagu deynay hamoodin adiguna halkii ay mareen ku ishal daraato la soo duulay iyad mareysin anagu wali un xaq darro kuma duulin wali un laakiin imi ka hadeedno bilaabanta ciyaartu ciyaartu waa ino bari iyo galin hore ay bari ino galin hore weeyaan si fiican baa ciyaartu noogu bilaabi doonta ciyaar macaan baa bilaaban doonta maad garad maad aragt kolka Ethiopia ku soo waash ma la suuxu yidi waligay ma iloobo buuri waligay ma iloobo dadkii leega laayay buuri waligay ma iloobo buuri dadkii leega laayay ayaa kalay ciiso gundata situ aha waa maanta qarnigi aan joogno dhul idulo iska maanta 2022 aan joogno weeyaan hello wa alaykum assalam mel ban jooga yaa life aan ku jiraay ana kugu soo celin life aan ku jiraay ana kugu soo celin life aan ku jiraay ana kugu soo celin هاي لايف انا كجرا انا كوغو سوئلين مره كبح لايف هاي كل كا واحد ني اودن لها ولالها يو انغو سغال بن نينكستي بو كو دشه سغال بان كو دلاناي وليغي ماي لوبو بويدي هادا وا عيسى غندتي سيتي قول حد كودي وا قول حد يا دبابدي كلا سودان حق دارا لوغو يمدا دولكيس ما انتنا وحا لوغو ليه شعب كي انتو عيد كا لوغو يمدا فيدرالك ايو ايقا بحليه هاي با لوغو ليه وادات كير جوغا واكا كتري كتانا نما هوا نيجي مقلي ما اتقارات كل كا لو ما باهن هاد ديو طولة جيف لا جيف صدو ماش بري طولة قوري قاقو بيو كو قو سوغا لي داد كي انتو كو سوغا لين بالا اسكا موسا هاي داد كاني وادات قولي ستا مركا ميد اعلو هالله وحا لو سو ديبا يعون farxiya loo soo dhiibay kolka walaalahayow intaan iska dayno in ku tiri ku teena dulkayaga meen u midowna mise uma midoobayn heblaaya tiri aan farikay ka tamad ka jerman joog ka america joog ka europe joog ka samen africa joog gabi way isku soo wala socota maad garat oo way u midowday laakiin maxaa dhacay waxa dhacay in ay maad aragteen ay qaadaanay umidoobana qaaraanka meel qoraato ku riyaa ka dhintayna magtiisa way sii shubeen ka dhintayna magtiisa soo shid nin idil aan tuu sanadada shaqaynay sii shubay maxaa laga sugi waxa laga sugi maxay tahay ya waxa laga sugi maxay tahay wax laga sugeey male kolka waxaan oran la walaalahayow han u midowno anaga maanta nooma banaana hadal iyo in social media la soo fadhiisto nooma banaano maad garateen ka jooga galbeedkii ka jooga xamaalka ayaa laga gooyaa riyal baa laga gooyaa ka xamaalka ayaa riyal maxaa ka yar maanta wax ka yar ma jiro ayaa laga gooyaa oo isku soo urura maad garatay kolka waxaan oran lahaa walaalahayow anagu hanu midowno dhulkeena
dhulkeena yaad ila awas ila samara anaga iska lahan jirnay waad ogtihiin in aan anagu leenahay kolka haday iyagu walaaltinimadii etiopiyaanimadii garan waayeen etiopiyaan taa iyagaan aabo yahay anigana waxa niyahay injaraabad ay noo soo tir u federaalku soo horkacayo de haween ubad baa lagu dilay haweeni ma fadhiisanayso haday toola haddii ubadadeenni nagu la hordooxdooxay maxaa la fadhiisanayna hurdaalkeenoo taala habeen kasta waxaan leenahay baritool maxaa lagu soo shooyay maalmahaagii baa dhintay maalmihii heblayaa dhintadaa baan hayna hay war hooyadeen baa lagu dilay war waxaa lagu gowracay walaalaheen war waxaa lagu gowracay shalay toola xaq darro loogu soo galay waa la goodaamiyey war waxay yidhaahdeen annagaa kafaalad qaadna bay yidhaahdeen waxba dhici maayo baa layidhi kuweennii baa weli soo yidhi federaalkii baa yidhi waxba dhici maayo subaxdiina maxaa loo kacay dadkiioo la wala goorgoora dadkiioo meesheedii la qor iyo qodboqoree beeda iyagoo hayabay soo galeen ooy ka soo galeen life weliba maad garad aqaluuqdood dhistay oo lagu daalay ayaa la soo iyo aayar iska qaad meelka ma qaadanayaan kuma dhex noolaanayaane jiingadii bay ka furfurteen jiingadii ayay ka furfurteen kolka waxaan oodhan lahaa walaalahayow intaan iska dayna nacnacdan iyo beenta la isku buufinaya anaa wax qabanaya anaa wax tarida inta la iska daayo geesiyaashu ay soo caddeeyaan geesiga taariikhda xusaysoo qoraysa isagu isma qorayo maadan annaga geesiyaal badan baa nagaga dhintay hooyooyin badan baa nagaga dhintay ilmihii ugu yaraa wuxuu ahaa ka uurka ku jiray ka saddexda biloodaa ugu yaray maad garateen ee lagu hordooxee naagta intay qaleen weliba naagtii uurka lahayd ilmihiina ka soo dhex tuureen war ma dadkaabaa muslina ma dadkaabaa lagu soo waa boorma reer boorma weyaan tafiirti boorma weyaan dadkani maad garatay kolkaa waxaanni odhan lahaa walaalahayow annagu inaan u midowno meeshayada oon dhulkeenna soo ridano aween baa u kacaya waan eegnay raggeenni waxaa la leeyahay xeer weeyaan xeer dahaween ma qabto annaga ayaa soconayno annaga ayaa dhulkeena doonanayno maadaama oo annagu ma sugayna ilaa inta guryeena noogula imanay inta nagu hadhay nagala qalqalay maad garad intii horeyba boog nagu tahoon habeenkii laga sasa habeen kastiba dadkii dhintaa la ku riyoona maad garateen walaalahayow walaalahayow dadkaa shalay isla qoslaysan isla ciyaaraysa maanta waa la dilay markii la yidhaahdo ma aaminaysin maad garateen kolkaa waxaan odhan lahaa argagixisadan ilaa jabuuti ka imanaysa heedhe jabuutina waa laga soo saaray insha allah biidni illaahi alkariim waa jimce sabti baa loo wareegayaayo waa mustajaab ducadu ye insha allah biidni illaahi alkariim waan xoreysan doonaa dhulkeenna waan xoreysan doonaa maanta maalin aan ahayn ayay taariikh ku sheekayn doonaan intaan ciise marhineen xasuuqnay ayay dib noo xasuuqeenayna reeb waayo nin canfariya wuxuu yidhi ciisihii yoolayta waa ka canfartii ay ku dhammaadeen dagaalka ciisehe afartii boqol deen aan gaadnay maahayna intii kale way dhammaatee ayaa dhulo yaa talow dhulkeena noo degi doona buu yidhi dhul baa u hadhaya ma dhul baa u hadhaya dhulma hadhaya xaaraanti nabi xarmeed ka tahay dhulma hadhay maadaamo iyaga ayaa dadkii doodoonanaya iyaga ayaa dadkii ka hadhila iyaga ayaa meeshii qaban karila maad garad had iyo jaar unbay sidaa u roorayaan u roorayaan shalay toolada waa inigii arkay baraha bulshada wixii lasoo dhigay waa dadkii hadda loo jooga ba waxay kasoo duusaa u cararay haddeetoo dhuuni dambo canfar halkaa u maraysayna xaaraan bay ka tahay xaaraan weligiiba uu kari waayey weligiiba ciise waa la kari waaye maantoo la kala jajabsay maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa loo midoobi tanna waa laga gudbi haweenku hadday u midoobeen ragguna way u midoobeen haweenku waxay dhaleen hadday ishororda odayaashuna gadaal bay ka fahmayaan wax maad garateen odayaashu gadaal bay wax ka fahmayaan laakiin haween iyo inamadoodiiba hooyiyo caruurteediiba way u midowday ka ugu yaree saqiirkee lix jirkaabaa qaadan baan yidhi lix jirka maxaa ka yar berriba haddii hal naga hadho uu tarmi un ciise laakiin waan ku dhammaanaynaa tani maanta waa lagu dhammaan hay aada baa loogu dhammaan baan yidhi kolkaa waxaan odhan lahaa anigu dowladda d d s hadday iminkada yar soo gaadhi weydo dowlad deegaanka soomaalidu siiba cagjar hadduu iminka siduu furinta hore kanba u tego hadduu u tegi waayo maanta xaqiiqdu way noo kala caddaan saasay noogu kala caddaan sidaabaa laysku kala shaandhayn ay saa shaandhada maad aragta ayaa saa laysku kala shaandhayn kolkaa waxaan odhan lahaa inkastoo heedha haddeetoola inaga badatay annagu aamusi mayno haddaan haween nahay haween haddaan nahay aamusi mayno cuwateena intii nagula hor qolqolay nagu filan inta maanta naga waalan hooye imisaa maanta dhiiggii ay markay xasuusatay saa u rogmanaysaa oo dhakhtar dabiibana la waayey xanuunkay nagu dhigtay canfari annagu
حارانت النبي محمد حرمي كتاينا اللومين هاي انتنا مع المجرو بينا مع المجرو قار معناه دولت بعناه مر كان رارنا على تجمع ماشي بدولت ويسوع الناس ورانا ميانا نتوبيانا هين ميانا حقي حقوق لهين واي بعناه حق إنه لو قط منايا والرجل ندافعين نجواي الرجل قرب قرب على تسابع لي الرجل ندافع على وايه إن شاء الله لكن مالن وإيمان دونتها وإيمان دونتها مالن أم رجل ماذا إنه رجل ياري أي رجل نو نقول دونا بإيمان دونا ما أنت على إسكه الله على إسكه شاكي ما در لكن الحمد لله رب العالمين ما أنت تني ولومي دبي ولومي دبي ولا جك عي هدي أول أي هاد شاكد عيار عياري يوم حي محي الدولة الفدرالية ما هدي تول مدة ما ويدا ما تقول حنا عدتين الدولة الفدرالية كهرس عطاء هذا عندي منه بريبة يا مانتبا كل واحد كنهر تاجي يا ما قرنين كيد انت هنا كيد أنا هلاقو صادي بما لقوا يه سبب هو يعني نفك السبب ويتجي وسافر هري سافر دمونا الدنيا كو أمر دين ما نيلا آمين سنة ده واحد كإله يسوع إله ما هنا اسم الرب يه ولا دين ما نيا أنا جو هذا عندي انت مانت أود انت ضد كي أنا شرف أيه تاني شرف أيه تاني أنا هلك صار فريسون صار أقول شكل هذا أود انتو ده وحي عن هم بناهان هذا نول هذانا إن شاء الله إن شاء الله بإذن الله الكريم سمرك ما سكينا هذا نول هذا النفط نطيق لا يوجرتنا سمرك ما سكينا هاي سمرة هذا أودهيني أيه ما أنت واقع دول كين شجعنا إرار يدري ربع شجعنا يدري ربع في درا على شجك تلاقيه أي شجعنا وإرار أوجرته لحنا كيلومتر دير ربع ويا واحد شجعنا يعني بريم حنا صو إيماني ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 وزير وشقي جبوتي مالن قرات مورن دتك لو حسوق انا لله وانا اليه راجعون مالن قرات مورن هي واخ اري ما جيرتو كودي انغو قلبيد هدان هينا شرف بي ليهين ماموس بي ليهين ددنمداي غرانيان رغانا كلكا وحان اورن لها انغو وحان اورن لها ددنمداي ايغيين وكواسبا وانفرتي سومااليدو اسلا دغاني خيرك الىال شبيلا لكن كو وداي خيرك كتلابسدان حنا قفتان مالن دولد جبوتي رقع عن فرت ايه ساس عنا ميلها اسكوسة صوريا حنا قفت وين اهين وين اهين كورونيلا دي نبا كجرة ان دقال كون امسا قبنان هينا او عن فرا او صدح لا لبالا يا الله اكبر صدق الحق والا ايه دامي كلها والا لها وحن اوران لها وحن اوران لها انيقو ضدكن حنا قفتو هادان هاوينكا ستي او دالتين هاي دادكن هنغالا جوجيو هادي لا جوجيو وينا اياغونا هاي سوصابا هاي سانو هاي مادين اناغو مار ريب دونا ولاكا نبا جبوتيان او ميق دونا ولاكا نبا يتوبيان او ميق دونا مار دان بايتو دولاد جبوتيان مقال عانفار دان با هادا ستاكاركا جبوتي هادو يمادو انتا جبوتي جوكتان والا قوبي نينكا ستيبا داد بوكادش جيدكو بلا حدد مبحو ما ادقارت جيتكو بلا حدود مبحو كو جبوتي عند فواي قالان واي قالان عديتي واي قالان قربعيس وليون يغا كهالله يهالك هذي اجير وحل كري لا وعنفر عنفر هدي لكر واي دولد جبوتي نكاد كان واي دولد يتوبيا نكاد عاكتي جوكسا واي دانا مربع عيب لكولانتا ما تقرتين كولكا اناق وحاني اوري لها تتكن مهداد قبسان واي دان جبوتي جوغا اي سيصابة هاي سانايا جبوتنا واقع ترترينا جبوتنا واقع ترترينا أي مكان مغلا دولة جبوتية مردم بهدو كونرال يرى مثل جنرال يرى هالك هكا يمد كود انت دقالك انت جبوتنا واقع ترترين هاي ما انت كوهر كمهالينا لكن وحان أركي بان أركي وحانات أركينا كمهالي كرت ما تقارتين وانيقا دقينا انيقا كو مغلا صومالنا واي سواء عرق تردولك حق درادة لوغو جوغانا واي أركين ما تقارت كوالك وحانا ليدادا نغا عيسى اللي باحبانا ليدادا Somali baan ka dhalanay waana nitusayna maaninatigeena waxaan nahay waay garanaysa Ethiopia taariikhdiisa uu qorantay Haile Selassie Mililikba iyo Mekonnenba uu qoray taariikhdeeda taariikhdoodu way naxustaa laakiin inay qariyaan bay doonaan ma qarinaysa taariikhdiisa ma qariso taariikhdu
اسم قرص الدنيا ده ويس بديشا ما انا تاريخ هلك يجين بأولاسها واحد ليدي دقن كي قلن كبوح وقرن ما سيدس انا قلن بان قران بوغة تاريخ دان كجرنا بوغة تلياني كان كجرنا بوغة فرسيس كان كجرنا حيرك الدون كا ايو حير كينو كجرا يا حق درنا دادك كما دوضوننا ما انا افلقا دينو لكن مالك انا لصادنت جدك وانتوسنا دريق انتوسنا هاي قولك واحد نقول لها ولا لها يو waxaan ni oran laha anigu ha ka kacno dhulka san anaa Soomaali baan Soomaalina ciisan ka noo dowlad qaranana dowlad calalaan ho meel ka sinaga la aqoonsan yo ciise la yiraadaan maad garateen ya shanta Soomaali baan midays maad garateen kolka cidi garaneenin baan u sheegay cidi garaneenin ayaan u sheegay halkan ku soo qorqoraysa Soomaaliya ka tahay Soomaali cidan kana hay waa la garanayaa afkan ku hadlaya garanaysa maad garatay kolka waxaan ni oran laha waxa la oran laha heede waxaan ni oran laha aan dhaqaawana noo dariiq baan marinayna insha Allah bi idnillaahi alkariim waa la eedama maghrib baa ii taagan waan sii deynaya walaalahayo waxaan ni oran laha aloo midoobo waan u midoobnaa anagu hadaan haweenka gobolka city nahay inniguna soo midooba soo midooba annaga haween ayaa ragga maanta canfarta iska dhabayno annaga haween ayaa iska dhabayno ragga canfarta waana ni tusi doonaa taariikhuna way nixisi doontaa insha Allah biidnillaahi alkariim waana sii deynayaa waad mahadsantihiin inta idaawanaysa ay dhageysanaysa aad baan u mahadsanahay inta hadhow idagaysan doontaba waad aad baad u mahadsantihiin inta codkayga maqli doontana walaalahayo canfari halkaas soo gaadhay waxay doonaysa waa Djibouti oo dhan iyo inta Ethiopia inay tirtirtaa halkana waa ta kasoo gashay Al-Shabaab soo raacday waa iyaga weeyaan Al-Shabaab ma aheen Al-Shabaab waa la iska leeyahayna waa iyagii weeyaan oo la soo qaqabtay ragba gacmaha lagu hayaa gacanta lagu dhigayba kolka waxaan oran laha anuu ni siidena insha Allah biinillaahi alkariim isku soo noqad dambe oo wanaagsan waxaan oran laha in cadkayga meel kasta baa gaado aan maadaama oo tani maanta waa tu la iskaga madambeyn oo lagu kala go'ayo oo lagu dhibanay guul iyo gobnimo ciidanka baabacana waxaan leeyahay iyo hooyooyinkii dhalay sharafta lahaaba guul iyo gobnimo aan leenahay guul iyo gobnimo insha Allah khayr baan ii rajaynayaa waana ni salaamay Soomaaliya dhan waan jecelahay tolkay tolane aad ayaad u mahadsantihiin intii halka iga dhageysatay intii dhageysan doontaba waan ni salaamay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi